soo dhowaada idilahaantiinbaa khiyaarta iyo saaxiibada hawada nagalaha socdo meel kaste oo aad joogtaanba waa sideed iyo labaatanka bisha tobnaad labada kun iyo afar iyo labaatanka maalin ka hor ciidamada cirka ee israa'iil iyo xulafadeeda ayaa weerar waxa ay ku qaadeen dhulka jamhuuriyadda islaamiga ah ee iiraan ma jirto xog madax bannaan oo xaqiijin karta khasaaraha ka dhashay weerarkaasi lagu qaaday dalka iiraan gaar ahaan xarumaha muhiimka ah ee ciidamada kala duwan ee dalka iiran iyo weliba xogo kale oo hadda soo baxay oo sheegaya in goobaha la weeraray ay qeyb ka yihiin xarumaha gaaska dabiiciga ah iyo weliba xarumaha nukliyeerka iyo sidoo kale gantaalada balaastiga ee guuxooda ka dheereeya warkani waxaa si weyn u baahinaya saacadihii lasoo dhaafay warbaahinta reer galbeedka oo iyagu leh cadaymo loo qaateen ah ayaanu haynaa aanse ku bilaabanno weerarka maalinimadii sabtida ahayd ay ciidamada cirka ee israa'iil iyo weliba xulafadeedu ku qaadeen qaybo ka mid a dalkaasi iiraan gaar ahaana xarumaha ciidanka ilaalada kacaanka dalka iiraan ayaa dowladda iiraan waxa ay sheegtay in khasaaraha kasoo gaadhay uu yahay oo keliya afar askari oo ku dhimatay iyo sidoo kale saddex xarumo oo dhinaca raadaarka ama difaaca hawada oo uu soo gaadhay dhaawac aan sidaa u weyneyn halka israa'iiliyiintuna ay sheegeen in ay beegsadeen ilaa iyo labaatan xarumood oo muhiim ah weerar socday muddo saddex saacadood iyo siyaada ah wakaaladaha waerarka ee dalalka reer galbeedka saacadihii lasoo dhaafay waxa ay tabinayeen sawirro ay ku sheegayaan in lagu qaadaysatalaydka kuwaasi oo sidaa ay sheegeen muujinaya khasaare baaxadle oo soo gaadhay xarumo kala duwan oo kuwa nukliyeerka gaaska iyo weliba warshadihii ama saldhigyadii lagu samaynayay hubka balaastiga ama gantaallaha balaastiga ee guuxooda ka dheereeya in ay yihiin oo e, ay burburiyeen ciidamada cirka ee israa'iil sidaa ay ku doodayaan iyaga oo weliba leh khubarro ayaa loo bandhigay iyo sidoo kale xeeldheerayaal milatery waxayna hoosta ka xariiqeen bay yidhaahdeen xarumaha la weeraray inay yihiin xarumo aad muhiim ugu ahaa dalka iraan oo ay adag tahay khasaaraha kasoo gaadhay inay si fudud uga soo kabato warbixinta ay qortay wakaalada wararka ee e, -e b bal hadda aan idinla wadaago iyada oo sideeda ah waxaanay ku bilaabatay weerarkii ay ciidamada cirka ee dalka israa'iil ku qaadeen dalka iiraan waxa uu geystay khasaare baaxadle oo kala duwan waxaana waxyeello culus loogu geystay xarumo ciidan oo qarsoodi ah oo ku yaalla koonfurta bari ee caasimada iiraan waa magaalada tehraane saldhigyadani ayaa khubarada dhinaca milatarigu waxaa horey ay ula xidhiiriyeen baa lagu yidhi warbixinta barnaamijka hubka nukliyerka ee tehraan sidoo kale waxaa ciidamada cirka ee israa'iil ay weerareen saldhigyo kale oo la aaminsan yahay in ay gantaallada balaastiga kuwii soo saari jiray ahaayeen laguna horumarin jiray sidaa sawirada dayax gacmeedka lagu qaaday ka muuqanaysa maalinnimadii axaddii shalay ahayd waxaana ay wakaaladda wararka ee e, e b leedahay sawiradani waa kuwo muujinaya khasaaraha baaxadale ee gaadhay qaybo ka mida saldhigyadaasi qarsoodiga ah ee ciidamada ilaalada kacaanka dalka iiraan dowladda iiraanna gebi ahaanba waxa ay ka gaabsatay in ay ka hadasho nooca khasaare ama inta uu la egyahay khasaaraha soo gaadhay saldhigyadaasi oo oh, ay sawiradu muujinayaan in ay burbursan yihiin warbixinta wakaalada waerarka ah ee associated price oo sii socota waxaa lagu yidhi qaar ka mida dhismayaasha burburay ayaa ahaa saldhiggii milatari ee barjin ee dalka iraan halkaasi oo hay-adda quwadda atoomikada caalamiga ah ay sheegtay in iraan ay oga shakisan tahay in ay hore ogu samaysay tijaabooyin ay ka samaysay walxaha qarxa oo kicin kara madaxyada hubka nukliyeerka wakaaladda atomikada caalamiga ahi waxa ay sidoo kale leedahay waa suurogal in halkaasi ay ahayd mid ka mida xarumaha hubka nukliyeerka ama lagu bacrimiyo macdanta yuraniyamka ee laga sameeyo madaxyada nukliyeerka waana loo qaadan karaa in israa'iil ay weerartay laakiin lama xaqiijin karo khasaaraha gaadhay iyo in goobtu weli ay ahayd mid ka mida xarumaha nukliyeerka ee dalka iraan walow ay dowlada iiraan horay u sheegtay gebi ahaanba in xaruntaasi barjin ee nukliyeerka ay ka guurtay ama ay kaga takhallustay warbixinta wakaalada wararka ee b o sii socota ayaa waxaa lagu yidhi khasaaraha kale ee ka dhashay duqayntii ciidamada cirka ee israa'iil iyo xulafadeeda ayaa lagu arki karaa saldhigga ciidamadaah eh, ee lagu magacaabo khoojir ee eh, u dhow baarjin kaasi oo oh, khubarada wax uh, falanqeeya ay rumaysan yihiin inuu uh, yahay mid leh habka dhulka hoostiisa mara ama hanaanka dhulka hoostiisa loo adeegsado ee eh, tanaliska oo oh, lagu samaynayay gantaallaha balaastiga ee eh, guuxooda ka dheereeya kuwaasi oo oh, dhowaan ay dowladda iiraan ku weerartay dalka israa'iil waa sida ay hadalka u dhigtay wakaalada wararka ee a b a warbixinta ayaa sidoo kale waxaa lagu yidhi milatariga dalka iiraan ma aysan qiran khasaaraha ka soo gaaday khoojir ama baarjin midkoodna weerarka israa'iil aroornimadii sabtiga ay ku qaadday inkaste oo ay sheegtay iiraan in weerarka lagu dilay afar askari oo iiraaniyiin ah oo ka shaqaynayay nidaamka difaaca hawada sare ee dalka iiraan warbixinta ayaa sidoo kale lagu yidhi ilaa iyo haatan ma cadda inta goobood ee guud ahaanba lagu beegsaday weeraradii ay ciidanka cirka ee israa'iil iyo xulafadeedu ku qaadeen iiraan mana jiraan wax sawirro ah oo muujinaya heerka burburka iyo khasaaraha oo ay soo bandhigeen ciidamada milateriga dalka iiraan sidoo kalena waxaa muuqata in dowladda dalka iiraan ay boqolkiiba sagaashan hoos u dhigayso weerarkii ay israa'iil ku qaaday khasaarihii ka dhashay inta uu dooni baha la ekaadee marka laga yimaado qirashada iiraan ee ah in waxyeello ay soo gaadhay saldhigyada ku yaalla gobolada ilam khusasteen iyo tehraan haddana waxaa jira goobo gubtay oo laga arki karo sawirada dayax gacmeedka aagga goobta gaaska dabiiciga ah ee lagu magacaabo tange bijaar oo ah gobolka ilam ayna subaxnimadii hore ee sabtida duqeeyeen ciidamada cirka ee israa'iil iyo xulafadooda in kaste oo aan ah, isla markiiba la caddaynin in gubashada xarunta gaaska ee taanga bijaar ay la xidhiidho weerarkii ay ciidamada israa'iil iyo xulafadeedu ku qaadeen gobolka ilam haddana waxaa khubarada milatarigu ay ku doodayaan in gubashada xarunta gaaska ee taanga bijaar ay la xidhiidho duqayntii ay ciidamada cirka ee israa'iil ka geysteen gobolka lagu magacaabo ilam kaasi oo dhaca amaba ku yaalla xuduudda dalka ciraaq uu da da e da la wadaago dalka iiraan gaar ahaan dhinaca galbeede wakaaladda wararka ee ebi oo sii wadatay warbixinteeda ayaa sidoo kale waxa ay ku kabtay warbixintaasi xaqiijin ama xoog muujinaysa in goobaha la burburiyey ay ka mid yihiin ama uu ka mid yahay saldhiga baarjin ee nukliyeerka waxaana xaqiijinayobay leedahay machadka lagu magacaabo oll bright ee fadhigiisi u yahay dalka maraykanka waxaana uu yidhi machadkaasi barjin wuxuu machadka allbright ee sayniska iyo weliba amniga caalamiga ah e si u aqoonsaday dhismaha la burburiyey ee kasoo jeeda dhinaca buurta telegan to saldhigaasi barjin waxa uu ka mid ahaa xarumaha nukliyeerka ee dalka iiraan sidaa ay iiraan ku doodayse ay gebi ahaanba joojisay ku farsamayntii nukliyeerka ee xarunta baarjin haatan xaruntaasi sida muuqata waa la burburiyey oo waxaa gaadhay burbur iyo khasaare baaxad leh ayaa uu leeyahay machadkani lagu magacaabo oll bright ee fadhigiisu yahay dalka maraykanka machadku waxaa sidoo kale uu sheegay in baarjin ay tahay xaruntii kaydka xoogta nukliyeerka iiraan ee ay israa'iil hore u weerartay waxaana uu aqoonsaday in dhismuhu uu yahay guri qol yar oo dheer oo wax lagu qarxin karo iyo habka raajada ee lagu baadho tijaabooyinka qarxinta yaryar ee nukliyeerka machadka olbraight ee ay soo xigatay wakaalada wararka e b ayaana waxaa uu leeyahay barjin waxa ay ahayd mid ka mid a xarumaha bacriminta yuraniyamka loo bedelo quwadda atoomikada ah waana mid ka mid a goobihii ugu muhiimsanaa haatanse aan la xaqiijin karin in ay shaqadii nukliyerka wadday iyo in gebi ahaanbaa laga raray sida marar kala duwan ay khubarada dalkaasi iiraan u sheegeen wakaalada caalamiga ah ee atoomikada adduunka